ra-isul wasaare abiy axmed ayaa sheegay in caqabado badan ee kala kulmeen buuxinta biyo xireenka webiga niil waxauuna xusay inay soo mareen loolan adag oo gudaha iyo dibadda uga imaanayay oo ku qasbayay inay ka laabtaan buuxinta biyoxireenka farxad weyn ayay ii tahay inaan ku dhawaaqo inaan si guula u dhamaystirnay buuxintii afraad ahna tii ugu dambeysay ee biyoxireenka waxaa jiray caqabado badan marar badan ayaa nagula riixay inaan dib u laabanno waxaana soo marnay loolan gudaha iyo cadaadis dibadda ayuu yihi abiy axmed dhismaha biyo xireenka ayaa dowladda ethiobiya waxaa uga baxay lacag dhan afar dhibic laba bilyan oo doolar waxaana biyo xireenkan cabsi badan ka qabay dowladaha masar iyo suudaan oo ku tiirsan biyaha webiga niil ee mara waddamadaasi anfacadan cabdiraxan re muqdisho